السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني وباهنتا برج ميديا بل وحاينو إير ملحسن طورنا أنك أود دوينها إيه برشادة بلو داقنا خطبتي ومانتا كتيري مقالة دا أمدك مداسي الشيخ مدحونها جمهورية دا سومال لان مدني موسى بيحي عبدي سيدان لسو عنو شروينه سديداد حسب قاسي كلمية عيالو قبطي قبل قاسي توقلير قارحان مقالة مدحديسة برعو يدو إير كده يسوكي مادين وحسبه ككوبنا يكودهان كلها وسيرده مدحوينها يو قيبها كالدوان اي كتر تميي قيبها مركاسي اي كل ولميان ايها كدومي كحيجينكا كوات كدومية اوان عدلة ترتمي يو مرشحة يو مرشحيجينكا او اه مدحوينها يو وسيرك قناحسيقا او اه ساچن بل حتى با ارنتا عدية نوالكا كسو كوبنا بلوحين اي قدونا يدنا اي سلطا قدونا كودهان قطبة ديمان تاو كتيريي iyo wixii ay dhahrayd iyo sida ay dadku u fahmeen inaga soo qaadan doona bal qaybo kamid ah hadaladii oo halkaan madaxweynuhu ka jeediyay iyo sidii ay u dhignaayeen iyo sida fahamka dadku qaarkood ba ay dhinac markaasi isaga taageen iyo waxa kaaga baxay iyo falanqaynta iyo faalaynta guud ee baahinta burj media ay ku falanqaynayso aragti ahaan bal sida uu la muuqato qodobadaasi iyo hadalka uu jeediyay madaxweynuhu waxyaabaha aynu ka xusi karno ama aynu dul istaagi karno qaybo ka mid ah haddii aan dhahno halkan bal aynu isu taagno hadalada uu madaxweynuhu jeediyay braad odayga reerka laga rabo duqaaska oo dhan waayo waa talaynahado nuweyn oo mustanbeed madaxweynuhu waa mustanbeedka qaranka oo dhan marka eed karta يا عمان كستا وانا قولي وقادرين حد با قدبا دي باشا كحضي انت هو الله عبره انت يا عرقة اوود دي ده وحانا رسلي هاي وابد كم سعوت قدب كاو كل ارادي ولو حايسكو حايسان قرر ماي عرقة لفتي دان قريه وحايا لها الكاين نقاسيني ما قادر هو يروي سجعتها بحاله قاتل لكن سعد يا بطمان ويا بره ترى هالكام حيد قارسين هي أي ما تاجر أربعها أتكلم على سوى حياة هاي الحزب يظهر أتوقع كوتر محاك حاجة ما أذك حاجة ما نفع هذا فرس وروت هذا قال لي وح خرج يدب يبوق هاي وحسب الله فري أنا جيجي سو قارية مشرتو خرج كي يبدين أمن عيد كي يبدين يان بوق معارض كي يبدين أنت هالصور اللي أعطاهم قوة مركا هدا أنا قلت هيدا تهاون كرايو باشو ما نقوله يمين شو مقصد أفعلها ما ترسى الدين حتى بس إذا مغلسين مدحوين هو تبع حي وحاول كتر ما مين ويا مدحوين هو مستمر ما هو تيجي خيرك وحكلو تبع حي إن ويا هاي حد يشير إنت مركاسي حوشا مركل وايد مضاملوه قامنيو ويهاي قفقة يعني غير كوكوي إيه هدي اسمان تا يودا ويسكوف كدان أما وبدك أي دونين كانت فورا إدو قطة ميسة تلادا لكن لو حو سوقا تي بل سؤاشا ويهيي وذي باشي إيه أح بناعا وحال يسكو حيو وشيغي مدحوينه انت عي قارسي سنتهي سوغنا إنانو قرنين لكن بحي أود ديسا أه إن أوسبو تاغي هاي إنو حكا قبطو وحكالو وحدنا مدحوينه الشيغي إن دينا حسبي يدا iyo urada marka la furayo urada gaar ahaan iyo dhinaca maarta hantidooda iyo buuqooda iyo dhinaca istaarin ee mucaaradka hawsha ka soo kordhay nabadgelyada howlaha la xidhiidha ee u taabtay noocaas guud ahaan haddii dhinaca kharashka dhan walba laga eego aniga way igu adag tahay run ahaantiina haddii ay awooddeeda tahay waxay noqon lahayd in madaxweynuhu inaan joojiyo haddaba awoodaha uu dastuurku siiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ha noqdo madaxweynaha hadda tirada haya mudane Muuse Bihi Cabdi iyo madaxweynayaashii ka horreeyay intii dastuurka la ansixiyay ama loo codeeyay dowladihii ku soo dhaqmay guud ahaan wuxuu siinayaa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland awoodda ugu horreysa waxa weeye awoodda madaxweynaha run ahaantiina waa cidda ugu awood badan dhinaca talada iyo tilmaanta iyo qaybaha kala duwan ee gaarka u ah waxyaabaha inta badan uu kaga duwan yahay ama gaarka ugu siiyay dastuurku in uu yahay madaxweynuhu in aan arrimaha noocaas ah iyo awoodaha noocaas ah
cid la wadaagta haba yaraatee aanay jirin. Haddaba muwaadin, arrimaha aynu isweydiinna waxa weeye marka aad tahay hogaamiye, markaad dowlad hogaamineyso, markaad hadal u jeedinayso, run ahaantii waxa lagaaga baahan yahay wixii talada iyo tilmaanta lahayd ee adiga lagugu yimiday, lagugana xumaamaday talada dalka in ay tahay sidii aad u hogaamin lahayd maadaama aad bulshada uga soo babaxday oo aad noqotay murashax doonaya dalka iyo dadkaba inuu hoggaanka u qabto oo uu hago oo uu noqdo in uu u shaqo qabto sida qofka indhaha leh oo kale. Waxaa laga doonayaa in uu ummadda, hadday tahay lab iyo dhadig, waayeel, caruur, guud ahaan qaybaha kala duwan ee dalka, gobollada, degmooyinka iyo inta xayndaabka dalkaasi uu ka kooban yahay oo dhan, hoggaankiisu inuu noqdo mid isagu hagaya oo loo daba fadhiyo oo talada aanay noqonayn tuu isagu garan laayahay laakiin ah tuu isagu ku hogaaminayo maadaama uu haysto agabkii ama dhinacyadii kaabiya, hadday tahay golihiisi wasiirada, hadday tahay xeerkii guud ee dastuurka, hadday tahay xeerarka ka dheegmay iyo guud ahaan doorashooyinka. Arrimaha wax laga weydiiyey oo ah in odagaas lagu soo jeediyey bal hadda madaxweyne wafadan iyo waxaa hadii laga tago waxaaba ka qurux badnaan lahayd adiga oo qabta doorashadii saddexda xisbi. Haddaba awoodaha marka laga hadlayo, madaxweynuhu wuxuu ahaa qofkii guufiyey ee kaga dhawaaqaa gobolka Saaxil magaalada dhexdiisa Balwada in ay noqon doonto wafadii in la furi doono maadaama waqtigoodii uu taagan yahay. Haddaba inagu ogeyn mutadaafka iyo isbadilaaci ka yimi doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee waxay keentay arrimo badan oo xilligaasi wixii ay markaasi isla fahmeen ama iyagu danayayaasha dhinaca siyaasaddu ee saddexda xisbi iyagoon cid waxba ka weydiin ay isla garteen inay talada dalka go-aankeeda iyo hawsheeda cidna aanay u daba fadhiisan si gaara u tashadaan go-aan ku gaadhaan doorasho isku sidkan oo marka la eego doorashada golaha deegaanku ay ahayd midii la qaban lahaa 50 sanadoodba mar, taasoo mutadaaftay oo loogu talagalay sidii ay markaasi heshiiskoodu hoosta ugu heshiiyeen ama ay u dhigteen inay noqoto mid ay ku dhaafinayaan waqtigii loogu talagalay, waqtiga asxaabta iyo ururadu maadaama loo qoondeeyey 10 sanadood si halkaasi ay u soo gasho wax markaa yacni uga bilaaban ama hawshaas ay ku qabsooto in mudadeedii la dhaafiyo oo ay noqdaan waxyaabihii ay isku afkarteen. Laakiin madaxweynuhu haddana muddo ka bacdi waxa uu ku dhawaaqay in ay taagan tahay xilligii diiwaangelinta, xilligii la furi lahaa ururada oo qaybo ka midi ay tageen, islamarkaana uu ku dhawaaqayo ururada aakhirkiina ay noqotay inuu ku dhawaaqo golaha la horkeeno oo uu isagu markaa magacaabo sidii xirfuudiin uu tilmaamayay xubnihii diiwaangelinta ururada iyo asxaabta iyo tirtankooda. Maanta waxaan taagannahay ururadii iyo hawshoodba in ay taagan tahay labada doorasho ee la isku hayo ay kala yihiin tii soo horreyn lahayd, laakiin maanta marka la eego waqtiga daneeyayaasha iyagu laftoodu 10 ururina ay taagan tahay waqtigoodii oo dhinacna looga dhaqaajin karin, iyadoo madaxweynihii dalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Taahir Riyaale Kacaan uu madaxweynaha markuu aragtidiisa dhinaca siyaasadda ah soo dhiibanayay ama dhinaca talada ah telefoonka uu ku soo dhiibay, waxa uu madaxweynaha kana taliyey in bishan haddii alla ka dhigo aanay ku dhaafin ee uu si degdega golaha u horgeeyo oo noqdo xeerkii ay maxkamaddu jidaysay ee ahaa xeerka tooska ah in golaha ka codsado in ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan qaabkii markii hore golayaasha deegaanka loo dooran jiray, maadaama ay tani ka duwan tahay oo noqonayso taa maxkamaddu ay tilmaantay ah doorasho toosa. Haddaba arrintii uu madaxweynuhu arrinteeda ku ambaqaaday gobolkaasi Saaxil ayaa haddana waxay noqotay in uu hadda khudbadiisa aynu ku soo qaadano in uu tilmaamo in uu isagu wax ka furfuraba uu leeyahay ee haddii ay tiisa noqon lahayd ama awooddu ay siinayso in uu noqon lahaa inuu kaba tallaabsado, bal arrinta aynagu eegaynaa buu qodobka ku xigana ayna isu taago. Laakiin maxaa haya waa ogeydero anagu markii ay soo socdeen xisbiyadu 2 sano ka hor ee la ii keenay waa diiday waraadoona ay maxkamadda leeyahay waqtigaas suurtagal maaha waaya qoyska qaranka iyo annaga iyana waa hanjiray mudiida baarlamaanka soo celiyey baarlamaanka mustu khilaaf baarlamaanka maxkamaddu geeyey maxkamaddu wax soo xugtay la galo deer inay bahalaha la galo
أنو مدحوين وفري وحفرية مر هل كانوا كلام ركوا ضع عسكر شعبي دراي كذا شعبي تلا بعد دستور بنا سوي سنو قفل بقى وود بسي أنو كبد بكرين مر كاي قرياش وح يسود تيا ما تيجي لكم ما نتعبتو ما بتعب كرب وح يوكسر بسوا ترى لا بد أقرب وح يسوس الرعاء قريب ما كره هذا أركان الدستور الجديد تاعي محكمة أرعية بيرك على مريه أما يجا توسق عليا لكن مر حدي لسكون رعاية وشارع جاسح جاي والله ودرك صور الماضي أنا سيد أيه ما تعب كرب وحنو تعب كرب أنا قيل شرعية وهرو أردت أصير كيك على تاعي والله يخي بعدان والله دولو والله يرضو حقران وقاعد لسكون عيو ودب برا كلا أردتها هل كان كسح هل كانت مدحوينه وحوكها اللي إن مدلة بس نضوضة مركي أرمها لهور كياني وكوكع مصيري ووديدي ورنحان تيوحي لبدا قولي سومرا أما حيرا لبدا أقل كسو قدبه إساق مركي قدبان حقنا يكسو لماذا إنو إساقنا سداي تحري حدي أركاسي ونغلو للعالة تنتسريقة يحول هيدا كسابسان أما ويهي ديبو بسو عليو أما لنعام حاكبة دوضرو حتى وارد تهدي أي مكتب وير من السماء قلها وكيلة قل هي كوريه متزدر في ليه وح أي ديارين حير حير كاسنا وح وكجد بي قلها آخر أي وكيلة وح وكجد بي قلها قرتي ده وح وآخر كي كصوت بي مدحونه حير كنا مركع الصومرة لبضع أغلب بربع الاسكوير هذا وح مدحونه تسطور كوب ليه إنه كوب ير لبعتن إشو كده هذا وارد تعسي جواب عتك بحيو أما wax ka bedel iyo kaabis qodobada qaar oo Soomaaliya highlight oo leeyahay kuwa noocaya noocaasa waxay u baahan yihiin qaabka durbtiin mahay sida ay sida balinaad dib ugu soo eegtaan dadna uu qoraha ku soo celiyo madaxweynaha waxay noqonahay in ay ku mudadaaqday koob iyo 20kii cisho ee loogu talagalay xeerku inta aan dhameystirin COVID-19kaasi inuu ama saxeexo ama soo celiyo oo noqdo in qodobada qaar isku taago isagoo jecel inuu yiraahdo qodobada ay kaasa dirtood ayaa waxan ku soo celiyay inaad dib u eegis ku sameysan deetana qoryaasha dib loogu soo celiyo taas iyadoo aan dhicin golahanna la doortay golahii kale xilki aanay kali wareegin ayaa waxa noqonaysa cid shir gudoonka ahayd ee hawshaasi ay gacanta ugu jirtay ee madaxweynaha marka ay ku muddo dhaafto iyaduna bilaa aan sixin kale oo aan cid uga baahnayn oo siinayo waajibaadkaasi qoraha wakiilada oo ah shir gudoonka wax hogeyaha guud iyo gudoomiyaha xilligaasi ee markaasi talada aan isugu wareejin ee ahaa muddadan qoradu guud dareeray ee qorahan usbila uu sugeeyay inta la hadlay xilka ku wareejin ayaa waxa ay xaq loogu lahaa inay shaaciyaan oo ay sheegaan oo ay soo gudbiyaan oo ay markaasi noqoto in la meel mariyo xeerkaasi maadaama uu ku madaxdhaafay madaxweynaha miiskiisa inuu sidaasi ansax ku yahay ka bacdina ay ku wareejiyaan xilka golaha cusub ee loo doortay arrintaasina halkii ay martay iyo sababta keentay in maxkamadda loo gudbiyo arrintaasi oo muddo dheer hadalkeeda iyo dhahaynteedu ay horey noo soo martay oo aynu aad uga bugonay run ahaantiina waqtiyada ka mid ah inuu aad u xasuusano muranadii kala dambeeyey ee xeerkaasi uu dhaliyey uu ku dhammaystirmay uu ansaxay muwaasixiin iyo qaybihii kala duwanaa aakhirkiina ay noqotay in golihii cusbaa markii la dhaariyey ay gudoomiyaha iyo ku-xigeenku ay shaaciyeen in ay xeerkaasi ka soo qaadeen oo ay golaha dhex keeneen iyagoo dariiq qaldan u maray aakhirkiina maxkamadda xubno ka mid ah golaha wakiiladu ay u gudbiyeen taasina ay maxkamaddu intay meel saga tirisay xeerka ay golaha hore soo saareen ay noqotay in xeer fuudin oo ah kamaanta yaalla ee ay maxkamaddu tooska ka dhigtay in ay soo saarto oo ay tiraahdo doorashada waxa lagu galayaa doorasho toos ah cidda khusaysana way u taala iyana waa takeentay ilaa iyo maanta in 10 urur xeerka ka dhiman oo qaarkood ay aaminsan yihiin sidii uu sheegay gudoomiyaha uu horseed cabdilaahi darawal uu tilmaamay maray dhowaan ku kulmeen madaxweynaha iyo xisbiyada kulankoodii hore oo baaqday inay la kulmaan urradu in wax laga weydiiyey ama warbaahintu ay ka waraystay cabdilaahi oo ah gudoomiyaha uu horseed sida uu aragtay madaxweynuhu weydiiyey soo jeediyey in xeerkaasi uu dhiman yahay oo loo baahan yahay in qoraha loo gudbiyo laakiin uu sheegay cabdilaahi in uu yahay mid dhammaystiran
وسيدي محكمة وشكتي وعن حول ينظر مثله وحنين لو قريتا سومو جنسا حدي أي سيدا ستاي إن علي هاي حول كري ولوغا فضيابي عجل لكن وحي أي محكمة وسماتي وحويين حرفو دين وآه حير كل وسو دونتري قرياش تيغان كي اللي بسو دودي إيه أي نغطي هشيس كي نخرو حق ودو بسو تعملي إن أي نغطو إن وحليغا قبدرو وآه إن حير كاسي أها قبلة نحن قبل ورضا كهلا بقول كيف الله واتن صدح ذو قصة فيها إن النقطان إن مركا ورضا كان الله يكون بيران صدح ذا سنين نقطان صدح ذا خصب قرن يكون قول يسته وذهان ثلاثة حسبية ذا قرن يكون الله مدونا قيبها كلا دونا يكون صباحي كريشة ديغانكا مركا الله يقو بحدكم تاسا مركا الله يقو بالدليا وح أولا قد يقيا توستينا إلا ما توي تعالى سيدان وحات المامي عبد الله وأقو دوميا وركو ورسيد جاهدك ورشاقي إنو صداقة وحبيراتي وحقبيعة وحيركا كدبني إناني جلين حبيل كلا او كترسان اسنا وفرداسي كغايب غلاي عرماها مكاسي مدحوينها يكاليك ميانا دلعا دورشوينكا ايو حيراركا ايو حيلامتكا ايو حشي المدحوينهم يعنو حبيراتي وقود بلين لنعا قراه وكلادا عبسينان ود البلين إناي بحكا بدلية كابسكو سميان كانا ديغان دورشاد توسقاهيد تساعود عدو دورشاد مكاسي وفردا ياسهاد ribadan oo la doodo oo la rado quraan oo qaan la isku qaciyo oo dib baraan kale arinta halka aad ka sax oo sanada qaadanaysa sanado marka arintani waxa anagu hayaa labadii gol sharciyeed ee dhiibeen iyo maxkamadii kama la xalay xaq wana furi kare la hado waan iga ka gaabanaya ka fadhiya saweegayo ta habad baa wax ka qaadaa buur baa loo fuulay ila diido hadaba yaa fursadaynaa laa waa wada marhi hadaba arinta uu madaxweynuhu tilmaamay ee uu sheegay in ay sanad qaadanayso halka ma wuxuu u jeedaa hadii aynu urfadii imika joojino yaani waqtiga ay qaadanayso oo noqonaysa in xeerkoodii iyo nidaamkoodii waqti dheer ay qaadanayso waxa kale oo sheegay hadii qulayaasha iyo nidaamkoodu markaas ay sidoo dhameystiraan anigu ma horjoogsan karo waxaan tan qeyl waxaan in aan wax kaga bedelo in aan kala waxaan xaqbuddu soo jeediso waxaan qulaysaydna in aan isurta kale hadaba marka ay hadda maxkamaddu soo jeedisay in doorashada golaha in lagu galayo in asxaabta iyo ururada doorasho toos ah oo ay noqoto in ay soo jeediyaan cidda ay khusaysa waxaan ognahay madaxweynuhu inuu dikreetadii u dambeysay saaray markii ay komishanka doorashooyinka qarankuna ay soo jeediyeen labada qaybood ee doorashada dhinaca ururada iyo asxaabta xilliga la qabanayo oo ah bisha 12-18-keeda iyo doorashada saddexda ka soo baxa ee inta kalena ku biiri doonaan uu noqonaysa doorashada madaxweynaha mudaxleedkiisu marka uu ku yahay 13-ka December oo iyadana la qaban doono doorashada saddexda xisbi ee ka soo baxa ama xisbi noqda ee codadka ugu badan ee tooska ah hela ay noqdaan saddexda ku tartami doona hoggaaminta dalka qaybta ugu sareysa haddaba hadii ay maxkamaddu jahaysay oo ay jiraysay oo ay sheegtay in doorashada ururada iyo asxaabta maadaama ay soo martay prosesyadeedii kala duwanaan noocii doonaanba ahaadaane laakiin laga soo gudbo maanta ay ururay yihiin 10 isugu soo horeen 3 horena ay ku biireen oo weliba aynu arkayno aragtida khaladaadka dhacay ee ah in madaxweynuhu uu musharaxnimada uu diidanaa xisbiga mucaaradka ah musharaxiisa oo haddana imika isagu musharax iyo musharax ku xigeen lagu soo doortay kalfadhiga 8-aad ee xisbiga markaasi talada haya ee xisbigiisa ah halka gudoomiyaha xisbigana lagu wareejiyey gudoomiyaha wasiirka iyo arrimaha gudaha haddaba taa maxkamaddu maanta ay jahaysay ee ah in doorashadii tooska ahayd markaasi la soo bandhigo soo madaxweynaha maxkamaddu hadallada uu soo jeedinayay ay ka mid tahay in maxkamaddii jiraysay in doorasho toosa la geliyay cidda codsigeeda lahi ay tahay ee khusaysa in madaxweynuhu ka dalbado golaha wakiiladu in iyagu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeya oo xeerkaasi toos ka dhigaan si golahii markaasi waxay soo jeediyeen hawshoodii ay shaqadoodii uga qabsadaan arrinta noocaas ah markay halkaa marayso waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu haba yaraatee aanu soo jeedintaasi maxkamadda markaynu aragtida dhinaca burjimiiriya ka eegno ay tahay inaanu tallaabada diyaar u ahayn oo ay noqonayso
marka ay bisha 9aad iyo 10aad hadii sidan lagu gaaro ay aaminsan yihiin ururadu in ay tahay sidaasi wax xeera oo ka khaldan inaanay jirin sidan horba soo tilmaamay inay noqon doonto maadaama mudaxiladka loogu talagalay waqtiga doorashada iyo waqtiga tartanka iyo waqtiga kala saarista natiijadu ay soo bixi doonto ay aakhirka noqon doonto gabagabadeedu 8aad bisha November ay tahay in haddii hadalkan iyo yooyootakan lagu sii jiro xisbiyaduna ay sidaasi u aamusnaadaan oo bariirahooda aanay ka dhibin inay diyaar u yihiin inay ururada la galaan oo ay noqdaan 13koodba si qaar markaa u diyaar ah inay tartanka ururada iyo nidaamkeeda galaan madaxweynuhuna soo jeedin uu u sameeyo golaha wakiilada. Haddaba taasi miyaan ahayn tii maxalgabadu soo jeedisay ee aanu daafikarayn haddii aanaan baxda urshimiriya aanan khaldanayn baraarintaasi iyana sidaasaan u sii dul taagnaa bal aan eega hadaba qodobada kale ee madaxweynuhuna uu ka hadlay iyo sababta keentay inaanu markaa yacni naaqishno ama aanu qodqod isu dul taagno anugu aragtida dadweynaha markii ay noqotay inay ku jahwareeraan bal waxyaabaha aanu doonayno inaanu toosh ku qabanno aanu sidan badiisii oo dhammaystiran qaybaha markaasi ay kula muhiimsan yihiin aanu kula horreysino hadaabinaya laan awooda malihii halkan waxay ugu yimid salaadii fara badan oo reetow dheera maxamuud guuleed iyo rag uu hogaaminayo oo tiro badan intaadaan leeg bay guulahay intaadaan leeg weli waxay raaciyeen farah qaadin arrintaana ku maqan oo salaadiinta kale soomaaliya hadda u qeyshanayna halkii baan ku sugaya walaa ciidan walaa xukuumaddu midna fama qaadin wixii dhacay culayska lahayd waynu ogna waxaan ogahay inaan qof xilkasa oo somaliland ah oo miyir qaba inaan arrintaa ku kacin. Madaxweynuhu isagoo sii tibaaxaya arrimaha uu markaasi soo jeediyey odaygan ka mid odayaasha gobolka ayn degmadaasi sheekh ayaa waxa uu tilmaamay inay halkan salaadiyiin iyo qaybo kala duwan oo qaarkood hargeysa iyo guud ahaan dalka oo dhan ay ka kooban yihiin ay kala hadleen arrintaasi lafteeda oo ah arrinta uu markaasi tilmaamayo. Haddaba madaxweynuhu inoogu sheegin arrimaha had iyo jeer dabray ama xadhigga iyo seetada ku gejiyey oo ah qodobo aanu soo qaadan ama aanu tilmaamin oo dastuuriya oo aanu odhan kuwaasi ayaa ah kuwa awooddeeda yacni aanay dhaafi karin oo aan u lahayn awood inaan anigu tallaabooyinka qaado. Laakiin odayaasha iyo baxda dhaqanka oo ah dadka mas-uuliyiinta gaarka ah ee dhinaca bulshada marka arrimaheeda laga hadlayo qaybaha looga maarmi waayo loogu markaasi xayto ama ay noqdaan kuwa iyagu markaasi u tafaxayta inay yihiin kuwa hawshaasi iyagu gudagalay. Haddaba arrinta aynu ka hadlayno ee ah awoodda madaxweynuhu uu leeyahay iyo ta aanu lahayn iyo ta dheeraadka ah ee markaasi isaga waajibaadku uu siinayo dastuurku iyo ta uu ka reebayo ayaa ah mid markaasi aynaan u dirin dhinaca dhaqanka. Waxa uu sheegay inay odayaashu tilmaameen inaanu farqaadi karin intay arrintaasi iyagu ay barahadda dhinac ay u dhigayaan. Haddaba talada marka laga hadlayo dhinaca hogaaminta, marka laga hadlayo dhinaca doorashada, marka laga hadlayo mas-uuliyadda guud iyo maamulka, cidda hagaysa iyo hoggaanka u haysa inay tahay cidda talada ummaddu waa u eegmatay oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddana talada marka uu rogay ay noqoto in baxda bulshada qaybo ka mid ah oo dhinaca dhaqankii ay noqdaan qaar iyagu soo jeediya soo jeedimo ay ku tilmaamayaan inaanu madaxweynuhu haba yaraatee wax farah aanu qaadi karin oo ciidanka iyo guud ahaan howlaha markaasi qaranku leeyahay oo dhani ay u dabraalanayaan ilaahayna uu ka beriyey barhadda in ay furdaaminta bal ay ka dhursugayaan ilaahayna kusoo asturo. Laakiin taasi waa tu guud oo cid kasta oo Soomaaliland dira saaran. Laakiin madaxweynuhu way ka duwan tahay tiisu, waa tii loo igmaday, waa tii ay tiradeedu saarnayd, waa ta dastuurku siiyey, waa ta la doonayo inuu markaasi kaga hawlgalo. Laakiin waxay ahayd madaxweynuhu inuu inoo tilmaamo qodobada aanu dhaafi karin ee noqday kuwa dabarka ku ah ama aanu halkan nooga sheegin ee run ahaantii awooddiisa iyo qaybaha ka baxsanba ay kusoo gaari karto inuu kala kulmo tallaabooyin dhinaca sharciga ah ama golayaasha laftoodu ay noqdaan inay impeachment saaraan sida
sidii soo martay madaxweynihii hore ee dalkan soo maamulay ama u dhigay ama u taagay udubka maxamed xasbiraan ciyaal ilaahay u naxariistay taasi waxay xilligeeda laakiin tamaanta taaganay ee madaxweynuhu ka hadlayo waxay ku qurux badnayd qodobada awooddiisa marlaba xadiday ee aanu dhaafi karayn inuu ku tilmaamo 1 iyo 2 iyo qodobada ay dastuurka iyo qaybta ay kaga jiraan ee markaasi uu awood leeyahay inuu hawshaasi isagu fuliyo ama uu qabto bal inagu arrintaasi sii gudagalaynaa ayaanu barahadaynta ku soo ururinaa maadaama aanu ku dheeraynay qaybta labaadna waxaad kala socon doontaan baahinta Burji Media waa baahinta Burji Media kula fadlandaa cusubta subscribe ku hay loobin like waa muhiim commentkaaga iyo fikirkaagu waa laga marmaan hoosta noogu dhaaf annagoo barahada eegayna aragtida iyo falanqaynta guud ee khudbadii yacni maanta uu ka jeediyey degmadaasi sheekh markii uu kulanka safarka ugu soo jeedo dhinaca magaalada madaxda uu ku soo socday hakadkii halkaasi uu kula kulmay odayaasha iyo deegaankaasi waxyaabihii ay isdhaafsadeen qaybo ka mid ah aanu ku soo qaadanay annagoo aragtidayada muujinayna ama tilmaamayna waa baahinta Burji Media oo kulaysma dhaafno la soco qaybta labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu